xilkii laga qaaday oo aan go'aamiyey in maaragtay laga wareejiyo jeneraal cabdiraxmaan laba goole oo ahaa komandarka ama taliyaha ciidanka liyu booliska. Waxaa kaloo isna aan sameynay iskushandhayn ku saabsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee liyu booliska iyo booliska caadiga yaan sameynay, iyo dhowr xil oo kale oo muhiima ay tahay in la magacaabo si shaqooyinku u kala socdaan inta la bilaabayo tashigii ballaadhnaa ee ku saabsanaa dhisidda kabinetka. Hadda waxaan idin akhri doonaa magacyadii dadkaas, waad mahadsantihiin. Taliyaha liyu booliska waxaa loo magacaabay Maxamed Cabdi Mowser, ku-xigeenka liyu booliska waxaa loo magacaabay Kolonel Cabdi Xasan Muuse, maamulka liyu booliska waxaa loo magacaabay Kolonel Bashiir Aw Xasan, logistikada liyu booliska waxaa loo magacaabay Kolonel Tarmani Maxamed Nuur, sirdoonka liyu booliska waxaa loo magacaabay Kolonel Mukhtaar Sheekh Xuseen Amiin. Intaasi waa dhanka liyu booliska isbedelada lagu sameeyey taliska sare ee booliska liyu booliska. Waxaa kaloo maanta magacaabay komishinerka booliska deegaanka oo noqon doona Jeneraal Maxamed Xasan Cali. Waxaa kaloo isna la magacaabay taliyaha asluubta ee deegaanka Kolonel Cabdikariim Sheekh Muuse. Waxaa isna aan ku noqonayaa komishinarka booliska, markaan sheegay waxaan idhi Jeneraal Maxamed Xasan Cali, waxaa ku-xigeen u noqonaya oo isna la magacaabay Maxamed Cabdi Guray. Magacaabintaas waa tala xidhiidha dhinaca ammaanka booliska iyo hay-adaha ammaanka weeye. Xafiiska madaxtooyada waxaa loo magacaabay Khadar Jigre Aadan. Waxaa kaloo la magacaabay Tuuqa Magaalada Jigjiga si loo buuxiyo kaalinta bannaan hadda jirta, Garaad Cumar Dool Xirsi. Intaas ayaan hadda ku koobaynaa magacaabidda degdega ee loo baahan yahay si kala dambeynta iyo nidaamka usii socdo.